munaasabadan oo si heer sare loo soo gaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Fidaar kaas oo aqoonyahan dhalinyaro ah waxaan isku sharaxay golaha deegaanka caasimada Hargeysa munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay haween dhalinyaro Salaadiin Cuqaal iyo Marti Sharaf kale oo aad u tiro badan intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasii hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iyo soo dhaweyn intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasii hadallo dardaaran dhiirigelin iyo soo dhaweyn ba ka jeediyay haweenkii cuqaashii salaadiintii iyo xildhibaanadii ka hadlay munaasabadaasi heeliyo hoggaansi hura halkii loo doortay iyo hawl iyo arrin loo igmaday hagaag uga soo baxiyo mas-uul dadka xagi kariyo mas-uul dadka xagi kariyo wali habeen dhalad baana tahay xildhibaannimada Soomaaliland u joogsanay maanta loo gartay ahna hormoodkeennii in sidaa loogu tanaasilo sidaana lagu raaco codkana saa lagu siiyo xildhibaankana waan soo dhawaynaynaa xildhibaan ku soo dhawow ayaanu leenahay dalkaaga hooyo ilaahay idankiisa aad iyo aad baanaanu ku yaag taagannahay sida cibaashu tili baanu ku raacnay runtii qolada waqooyiga halkan aad baa looga ammaanay een waxaan islahayn runtii waajibina saaran unba ahayd inaynu gudano waxaan u tolweynaa halkan isugu yimidee isugu jira rag iyo dumarba uqaal iyo odayaal iyo xildhibaano ee u gartay in la saaro maanta loo daayo oo looga haro xildhibaanka cusub ee Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Fidaar waxaanu raalli ka nahay oo aanu diyaar u nahay inaan codka siino maanta inaka Cabdiraxmaan waxaynu ku taageereynaa oo aynu ku taageersanahay sidaynu u soo saari lahayn waayo waan ila qooniyahana waan inaan musuqmaasuq iyo qabiil iyo xumaan midnaanu qalbigiisa ku jiri anu waan garanayaa isagoo yaroo wuxuu noogu yimid dabada gadar buu noogu yimid aabihiina wuxuu ahaa macallin weyn u ahaa oo cid walba garanayso wuxuu yahay dhalinyarada aad u da'da yar ee aad u firfircoon ee had iyo goor u soo taagan meel kasta uu reerku joogo ugana maxaan ahdayay ugana dagaal gala had iyo goor marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan aan kula talinayaa inaad halkaagii uun inaad ka sii kordhiso mooyaane aanad marna hoos uga noqonin waan imiday Cabdiilaahi Fidaarna waan tagay maalintii Itoobiya la dooranayay oo waan ka hadlay maantana idanka reer Fidaara waan ka hadlayaa aad baan u jeclay horta makaahiil maanta si haddii rag waaweyn yimaad oo ninkani ka mid yahayna Cabdiilaahi Fidaar ama ay niman kale oo muhrashiin oo muuqda aan arkayo siyaasaddu hadda waa garasho ee wax kale maaha waxaynu ballan qaadaynaa isaga iyo khayrkiiba inaynu wax la qabanno waa sawt geelal dhicin mayno duuli mayno inaynan kala baydhbaydhno Cabdiilaahi Fidaar baa la sheegay in Fidaar Saciid baa la sheegay rag kaleoo badan baa la sheegay Soomaalidu waxay tidhaahdaa abeeso waxay leedahay ilmaheedna leh intaasaan ka odhanayaa Cabdiraxmaan oo halkii aabihii iyo awoogii maan ka filanaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Fidaar inaynu ku shaacino halkan ayuun baynu isugu nimid waananu ku saacinaynaa waanu ku garabtaynaa waanu ku soo dhawaynaa xafladan maanta quruxda badan halkan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee lagu shaacinayo basharaxa Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Maxamed Fidaar ayaynu maanta ku shaacinaynaa musharaxnimadiisii golaha deegaanka waa nin xaslan kara amba hantan hanan kara xilka maanta inaynu ayn magaraasa u galayo halkan waxaan ku shaacinaynaa Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Fidaar oo aan u shaacinayno inuu ka noqdo golaha deegaanka ee Hargeysa uu ka mid noqdo waa nin aqoonyahana waa nin qiimo badan
waa nin xul ah. Waxaan leenahay halkan waxaan ka shaacinaynaa ninkaasi waxaan soo dhaweyn baan leenahay. Waan ku garab taaganahay xildhibaan, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku garab taaganahay. Idanka way noo keenay ee in Cabdillaahi aabihii baan anigu garanayaa oo ragga ugu wanaagsan ee makaahiin ee jooga magaalada Hargeysa ayuu ahaa macallimiinteedina uu ahaa. Maantana waxaynu halkan ku shaacinaynaa runtii aqoonyahanka da'da yar Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo tolku u gartay inuu gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan uu golaha deegaanka u metro. Marka kulley arrintan waanu ku garab taaganahay, ka dhalinyaro ahaan waanu ku garab taaganahay, waynanu ku dhisaynaa. Musharax Cabdiraxmaan, waxaan jecel lahay in xilka Ilaahay ku astiro oo Ilaahay magaraasa kula tabantaabiyo tolkuna ku daba taagan yihiin. Arrinka tolka ka gama anugu waliba xildhibaan kulma doonay maayo inaan noqotaan joonaya because experience baan leedahay. Anagoo ah dhalinyarada tala wadaag gudoomiyaha boodhka, waxaan aad taageersanahay uqaasha odayaasha sharafta leh waxay soo go'aamiyaan aad baan taageerinaa. Gabagabadii Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo isaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii bulshada caasimada magaalada Hargeysa uu wax ugu qaban lahaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar, waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka Ilaahay igu guuleeyo. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyana waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa horumarka bulshada, bilicda iyo horumarka caasimada Hargeysa. Haddii Ilaahay ilaahdo. Kulli hadalkii waa la soo dhameeyay. Maanta waxaan filayaa inaan guul joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu guusha inoogu wado. Kulli hadalka hadal badan baa halkan laga yiri intii hore inaan joognay, laakiin maanta waxaan filayaa inaan nahay siyaasiyiin. Siyaasiyadana haddii saddex shay laga waayo, gorgortan, isu tanaasul iyo wadahadal, saddexdaaba maanta waynu buuxinay. Waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa taageeradaad ii muujiseen, saadii garab istaagteen. Ilaahay ha idin sharfo, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo.